Abdirahman Mohamed Abdullahi Cirro siyaasiga qunyar socodka ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu gaarayaa go'aan waxana uu kala goynayaa guusha xisbigiisu uu rajaynayo inuu ka gaaro doorashada 2022 ka dhici doonta Soomaaliland waxa uu ka faa'iideysanayaa jaanisyo hor yaalla maanta oo aan soo laabasho lahayn iyo siyaasad lagu weheliyo oo uu tartan kula jiro 2 xisbi oo kale oo ka dhisan Soomaaliland iyada oo lagu kala guuleysanayo shaxda iyo siyaasada nimba sida uu u ciyaaro ayaa waxa uu qalinka ku saxeexayaa gudoomiye Cirro guusha 2022 uu xisbigiisu ka gaari doono doorashooyinka ka dhici doona Soomaaliland go'aan gaarka arintaasi ma aha mid fudud waxana ku meersan caqabado ballaaran oo sida looga gudba ay adag tahay taasi oo dhinaci la raacaba lagu luminayo taageerayaal ballaaran haddaba waxaynu ku eegi doonaa warbixinteena shan caqabadood oo hor yaalla gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani saddex caqabadood oo ishuwan oo mid kasta taageerayaal lagu lumin karo oo hor yaalla gudoomiye Cirro waxa aynu ku horeyn doonaa tan koobaad gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbigaasi Cabdirasaaq Jirde oo taageerayaal ballaarani ku taxan yihiin ayaa waxa uu doonayaa inuu noqdo gudoomiyaha xisbigaasi ee soo socda booskaasi uu doonayo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga wadani ayaan loo haynin loona qorsheynin taasina waxay noqon kartaa caqabad taageerayaal uu ku lumiyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani hoggaamiye xirsi oo in muddo la soo shaqeynayay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa isaguna waxa uu hunguri ka qabaa booskaasi oo ah gudoomiyaha xisbiga hoggaamiyahana sidoo kale waxa ku taxan taageerayaal ballaaran oo xisbiga uu u soo jiiday kuwaasi oo uu lumin karo haddii uu hankiisa ka waayo qodobka saddexaad ee ku meersan gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa waxa uu yahay siyaasi maxamuud xaashi oo taageero mugiyo miisaan laba jiidanaya ayaa waxa uu kula jiraa wadahadal waxana uu codsaday in laga dhigo gudoomiyaha xisbigaasi saddexdan caqabadood ee ishuwan ayaa waxa ay ku taxan yihiin doonista gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani go'aan gaarkooduna waxa uu hor yaallaa Cabdiraxmaan Cirro iyo mustanbeedka xisbigaasi waxana ay noqon kartaa haddii go'aan khaldan laga gaadho inuu xisbigu ku lumiyo taageerayaal xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye ayaa waxa ay ku hayaan faragelin gudahiisa xisbigaasi waana caqabada afraad ee ugu miisaanka iyo saameynta badan waxana ay dani ugu jirtaa ilduufka hoggaanka xisbiga wadani iyo taageerayaasha ay lumiyaan oo ay si dhaqso ah u kasbanayaan kala aragti duwanaanshaha hoggaanka iyo mustanbeedka xisbiga wadani ayaa ah caqabada shanaad oo culayskeeda leh kuwaasi oo si kala duwan u arka jaanisyada u baahan in si degdeg ah looga faa'iideysto si kastaba ha ahaatee shantan caqabadood haddii uu xal u helo gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa la filayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliland ee soo socda 2022